Halkani waa Konen Academic, casharkan waa Excel. Waxaan ku baran doontaa ama aad ka fahmi doontaan isheega waxyaalahan ay soo socda ayuu ku kooban yahay casharkani. Qaybaha markaad dhameyso casharkani waxaa fahmi doontaa the formula using the keyboard, saad formula loo geliya adigoo isticmaalaya keyboardka. Waxaa kaloo fahmi doontaa casharkan ku baran doontaa adigoo point mode, Excel point mode. Waxaa kaloo ku baran doontaa casharkan markaad dhameysid oo fiidiyowga dhameysid the maximum and minimum and average fraction si u shaqeeyaan. Waxaa kaloo casharkan aad ku baran doontaa kuna formula using range finder si aad u ogaatid formuladaada inta isku xiran tahay. Waxaa kaloo casharkan aad ku baran doontaa sida salka iyo range-ka la isku mutaqaana formula lagu sameeyo. Waxaa kaloo casharkan ugu muhiimsan ee aad ku baran doontaa VLOOKUP, formulada VLOOKUP iyo sida u shaqeyso. Waxaa kaloo casharkan ku baran doontaa FL formula oo ah mid aad u wanaagsan ee loo isticmaalo barnaamijka xisaabeedka Excel, mid markasta aad u muhiim u ah ama in la isticmaalo FL Error Movies on FL Error S raacsan tahay iyo ayda FL Error ayda ahaan. So marka saan waqti badan oo qaadan aan guda galna barnaamijkeena, barnaamijka waa barnaamij xisaabeed saan u shaqeynaya. So waxaad haysataa employee-gaada, waxaad haysataa nambarka inta qayb ka kooban yahay employee-gaada. So nambarada inta 11 to 15 16 ka ahaan waad bedeli kartaa oo nambarkaarta ayaa ka dhigi kartaa. Ka soo qaad kala nambarada hadda dib u tirno oo aan ka dhigno nambar isku aadan. Ay kana iska tir. Waxaan ku qornaa halkan, waxaan isticmaalnaa mutaqaan outfit. Hal, labo. Markaas dhammaantood saa u soo wada jeed. Kadib hal ma calaamad aan qabo hoos soo wada jeed markaas. Waxaan u baahan nahay soddon maalin. Barnaamijkan wuxuu u shaqeynayaa ninkan Cali Cabdi Geedil lahaa. Wuxuu department wuxuu ku tigtay Sales department. Wuxuu shaqeeyaa bishii wuxuu ku shaqeeyaa 22 maalmood wuxuu ku shaqeeyaa 8 maalin ka mid ah bishii uu fasax ku jiraa. Maalin kasta wuxuu shaqeeyaa 8 saacadood. 8 saac maalin kasta overtime waxaa uu maalin kasta uu shaqeeyaa 2 saacadood. Soo marka bishiin wuxuu shaqeeyaa 220 saacadood. 220 saacadood ayuu shaqeeyaa. Kadibna waxaa la oggolaatay saa waxaan ugu dhufanaynaa rate-ka saacadka sabab $6. Soo nan barnaamijka marka wuxuu kaa caawinayaa marka in aad inta aad wax ku soo shaqeysid aad inta aad timaadid. Inta markaad timaadid qof soo qaado kale meeshan waxaa kugu jira ninkan la yidhaaha waxaan Sahra Axmed soo qaali fara. Waxaa rabtaa inaad bixisid qarashaadkii bisha ahayd. Marka waxaad doorneysaa qaali farax. Intaa ka doorneysaa liiskan inta ay kugu jirto qaali farax. Waxaan rabnaa in meeshan qaali farax ka doono. Qaali farax ma ka doono dhammaan marka inta wax kasta oo ayaga asaga calculate ku sameynaa marka. Sisi wuxuu isticmaalaa marka hours-ka wuxuu sameynaa inuu inta ka raadiyo qaali farax. Qaali farax markuu inta ka arko, wuxuu dib u noqonayaa table-ka inta kusoo diyaarsanay ee ahaay saacadaha oo qaali farax ay shaqeysay. Oo ahayd inta saacadood ee qaali farax shaqeysay total hour qaali farax ah. Qaalifaha waxay shaqeysan 120 saacadood shaqeysatay, wax overtime ma lahayn. 120 saacadood ay shaqeysatay. Markay shaqeysatay, marka dib ayuu soo noqonayaa. Wuxuu helayaa qaalifaha working hours in 120 shaqeysatay. Hours-keeda 5 daqiiqo ku dhufanayna. Soo marka 5 inta saacadood lagu dhufto waxaan soo helaynaa cross lacagta mutaqaan cross pay ahaan ay qaadanayso. Kadib waxaan laga jarayaa federaalka lacagta taxka ahaan canshuurta federaalka ay ku bixiyaan iyo state-ka ay joogaan canshuurta ay ku bixiyaan. Soo marka state-ka waxaan isticmaalnay FLOOKUP formula isticmaalnay iyo inna waxaan ku dhufanay 0.3% inuu state-ka taxka qaato halka oo mutaqaana federaalka uu ka qaadanayo 0.5% oo taxka qaado. Soo marka labadan marka isku dartid waxay noqonaysaa taxka ay bixiyaan total taxka ay labadan ay bixiso qaali farax waa 70. 70 markay bixiso kadib waxay bixisaa insurance, health insurance ay bixiso. Health insurance-ka iyo taxka marka laga jaro qaali farax waxaan siinaa net payment. Soo net payment-ka qaali farax intaan siinaa marka. Soo hadda formula soo bil kasta hoos marka usoo dagtid inta waxaa kugu cadday waxaa ku ogaanaysaa total pay inta lacagta bishaas aad bixisay mushaaraadka aad bixisay average-ka isku darka dhamaantood ruux kasta average-ka sameeqa waayo maximum ruux ugu badan ee lacagta aan siinay
أهان أفرج ياسين بقول أهان كون بقول يو سلاشين يكو عندي بقى أنا فيرين روحه بكون بقول سلاشين يكو أنسين روحه وين سو وكون بقول سلاشين يكو حقت نور عمر نور عمر أيه وحقت كون بقول سلاشين يكو because نور عمر لح hours أيه كشقي وسلس department وانن ومانك سبنان كأدو أدو سو شقي ما دام سلس department هي وحو بنان كأدا شقيس أدي أو بنت هامرك سو سلس تردد أيه وحنقول فينا ساعات كسب ريت كده إني تاي $6 سو أسوق قاتي marka hoos inda usoo noqday usoo noqday marka xaarkiisa ruux u yar ee aan siinno ee mushaarka bisha qaato waa 72 ayuu qaataa 72 ayuu qaataa 72 ruux qaato waxa waa qaali faarax ay shan saac ku shaqeysaa ee wax overtime ma siinno soo marka maadaama qaa overtime qaadanay inta ku shaqeyso oo waxa laga qaadin insurance kan 88 ku bixin insurance ka marka waxa laga jaraa 100% ton percentage oo cross base kan soo lacagta aad sameysid ka hor inta insurance laga tax laga jarin heer federaal iyo heer state ba ayaa isna lagaaga jarayaa health insurance ko 10% ka health insurance shaqaalaha wuxuu ka caawinayaa in case and sickness ay dhacaan in ay mataqaana salary gooda aynan ku soo jeesin laakiin ay car insurance ka isticmaalaan taas ayuu faa'iido weyn ay ku qabaan waana 10% wax $80 ayaa bisha laga jarnaa soo marka into kala madam form ka hadii qiyaasan maanta 8 waxa haysan shaqaalahan hadii aad haysatid shaqaal ka baxsan 8 ruux aad rabtid inaa shaqaal kasta wax inta aad bixid inaa ogaatid lacagta aasaasnad bay kaan waxa ka doora kartaa maashan waxa ka soo qaad kala qaali farax handa doorno qaali farax waxaan siinaa 72 soo marka kan form ka wuxuu ku caawinayaa marka hadii marka in adiga dhinacaan bis aad diyaarisid dhinacaan ayaa input ka ahan employee input employment employee payment iga inta ayaa gelinaya ka soo qaadi kara hadii aad rabno maanta in department kasta aan ku soo department iga sales ka ahan hadii aad ku soo doorno ruux cusub oo la dhaha ka soo qaadi ruux cusub waxaan u bixineyna gulet far afna qadar magac iska warne waxa waa qaab saliskan soo saliska departmentiga qaab kasto oo departmentigan soo saliska system ka ayuu noogu jiraa soo waxa waa drop down kan kirku seenaysa waxa ka doonaysa qaab saliskan ruuxan ee meeqa saac uu shaqeeyaa marka soo waxaan dhahayna ninkan maadaama uu qaab salis ku yahay oo nagu cusub yahay waxaan rabnaa inuu bishi shaqeeyo 28 saacadood labaatan shan maan inuu bishii shaqay working days inay ahaato shan kamid 28 kus oo ma taqaana ay sheeko fasax qaato saacadiisa waxaan ogolnahay inuu 8 saacad kus oo dhin laakiin off time kus waxaan ogolnahay ruuxa inuu qaato 4 saacadood soo halahan ayaa laga rabaa inaa buuxsid wax kale laga rabaa ma lahan per saacad kasta per hours waxaan bixin doonaa shaqaalahan inuu $5 ay lagu dhufanad per hour saacad kasta waa so total hours shaqaalaan oo hayso waxa waye 300 oo saacadood oo shaqeeyay marka 300 shaqo meeqa ay u noqonaysaa marka waa inaad inta timaada qaabtan kala adib u soo noqonaysaa qaabtan kala soo noqotid waxa inta ay ka doornaysaa bis inta ka doornaysaa system ka asiga direct isku kulad gareynaya asiga tax ka jaraya asiga federal tax ka jaraya asiga tax ka jaraya insurance asiga ay ku goynaa dhamaan wax kasta asaas sameeyna soo qaad inta ka jirna kadib dhamaan soo ninkan wuxuu noqonayaa ninka ugu badan ee aan siino madam oo 25 days oo shaqeynay oo 5 days bis oo off haysta 100 wuxuu qaadan doonaa 1230 kun la boqol sodon waan arkaysa insurance uu badan yahay soo markasta oo insurance oo mutaqaana oo cross pay gaada amta lacagta bishii total lagu seenay ee bantay insurance kaad u badnaana tan tusaale ahaan laakiin waa laga dhigi karaa insurance ka inuu noqdo wax fix ahaan fix ahaan lacag fix ahaan $100 ama $800 ama lacag fix waa laga dhigi karaa laakiin tusaale ahaan waxaan ka dhigin 10% markasta oo uu kordhaya marka inta aad dib ugu soo noqoto systemka aan waa kana ruux ugu badan ee total lacagta bixna waa kana average waa kana laakiin maximum sis waa kana soo halka inaad ruux ugu badan inuu yahay ninkaas sala hadii rabo inaad oo xaqiijin inuu asigu badan yahay dib aan ku feen waa kana gulad farax qadar soo arkayna kun la boqso tan asbina marka
كان هو صور لها سيستم كسو قيابة اللباد وحان كسو مني دونا سيستم كان وحان كسو بلعب دونا ساك حدا كسو بلعب دونا اكشير كسين او محمد تقان ابرا كسو بلعبنا لا صعود ونكسن